kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijkii dhabka hadal qaybtan waxaanu ku eegaynaa isla dalka Itoobiya iyo dagaaladii socday waxa go'dhowayd wareysi bixiyay Getachew Reda oo ka mid ah gudiga fulinta ee TPLF kaas oo ka hadlay wararkii ugu dambeeyay ee dagaalada iyo walba seegashada dawladda federaalka ee ku aadan in ciidankeeda uu deegaanka ka qabsaday ciidamada maamulka Tigreega hadaba qaybtan ee wareysigaasi iyo waxyaabihii uga hadlay ayaanu ku eegaynaa falqaya barnaamijka dhabka hadal ayaa ila fadhiya jaamacu ee Sodow Getachew Reda waxaan maalhayaa wuxuu inta badan u jawaabayaa ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo markuu hadlo waxa uu wareysi u bixinaya muxuu hadda ka hadlay bismillaahir rahmaanir rahiim salaam ayaa dhamaan ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba in Getachew Reda de wuxuu un ka hadlay xaqiiqda iyo waaqaca meelasha yaalla iyo hardanka iyaga iyo Itoobiya u dhaxeeya aad iyo aad shan muxuu yiri lix maalmood baan dagaalamaynay buu yiri de lixdii maalmood cidii guuleysatayna maya waxaa soo dhigtay annagu waan guuleysanay ma dhahayna buu yiri laakiin lixdii maalmood ba wuxuu yiri dowladda federaalka ahay nimanka xukumaa guul bay sheeganayeen buu yiri annagu waxaan leenahay buu yiri lixda maalmood ee dagaalku uu socday ma hal maalina mise shanta maalmood hal maalina waa laga gacan sareeyay buu shantii kalaas oo maanta ay ku jirto annaga gacan sareeyayna buu laakiin shalay maalinkii shalay ahaa dagaalku waa laga gacan sareeyay buu ma uusan sheegin laakiin qaabka loo gacan sareeyay iyo sababta iyo haddii dhul laga qabsaday meesha yacni horta qabsashada iyada wuu kasoo horjeedaa sida wuxuu ku leeyahay annagu haddiiba maxaan ku idhaahdaayto dagaal shan beri iyo maalmo socday haddiiba yacni taa ka dhul anna lagaga qabsanayo maba anaa dagaalaneenba hadiiba maalmo kooban dagaal soconayaa nalagaga qabsanayo tuulooyin iyo taa ka dhul aa nalagaga qaadayo mabana dagaalameen bu kuleeyahay anagu dad waxaan onahay buu kuleeyahay yani waa is ognahay waa isla soconaa inteen dagaalami karaa yaan la dagaalami karaa ba dagaalku see ku maaragtay guul kaga gaari karaa waxaan waan ka shaqaynay waan u fekeray waan falanqaynay waan wadnay salkan dhulka u dhignay buu yidhi wax aan ognahay oo marka ka warqabno yaan ku dagaalamaynaa haa marka guushanadana waan garanaynaa guuldarradanadana waan garanaynaa wax nagu biya keenay Itoobiya oo dhan hadday soo guurtay soo yaacdana naguma biya keenaysa buu kuleeyay meeshaan baan joogaynaa waa tahay markii uu ka hadlayay sheegashada dowladda ee ah in deegaan laga qabsaday muxuu yiri horta wuxuu u hambalyeeyay show taliyaha cusub ee ciidanka Burhaan Juula wasargaalkii ugu horeeyay been ku dalacay taariikhdu wuxuu yiri sargaalkii ugu horeeyay buu yiri ee been inta lagu dalacsiiyey weli la soo taagan weeyaan buu yiri meelaha uu qabsaday iyo guusha uu gaaray buu yiri dadka hal la wadaaga buu yiri ha maya maxaa wax kala keenay meel heblaan qabsanay looma baahna buu yiri kol isagu la taga kaamarada ama askartii qabsatay meesha uu u dhiibo intuu soo duubo dadka ha u gudbiyo buu yiri hadhaha buu yiri wataa magaaladii aan qabsanay iyo caradii aan qabsanay iyo tuulooyinkii aan qabanay ee aanu Tigreega ka cayrinay wa kuwa hadhaha buu yiri marka waan hambalyeynayaa buu yiri sargaalkaasi beenta lagu dalacsiiyey bahashaha waana soo dhaweynay hasii wata buu yiri bahashiisa magacaabistiisa inta liya ciidanka loo magacaabo fashil mooye wax guula ma keenaysa way is yaqaanaan waa dadkii iyagu ay soo carbiyeen ee ay xidigaha siiyeen ee birima kasoo bilaabay weeyaan qaar kale oo iyagu ay cayriyeenna hadda ku-xigeenkiisana waa dadkii laga cayriyey buu ahaa militariga ee dib loo soo celiyey ee hadda uu ra-iisul wasaare Abiy Ahmed oo dib ugu yeedhay yaa taliya ku-xigeenka guud ee ciidanka militariga Itoobiya yaa laga dhigay adigu calaaya tixaal meesha uun dee dad in yar oo istaqaana yaa meesha ku dirireysa horta waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel dagaalkuna mar hadduu yahay hebel iyo hebel haa dee nin walba ninkii ay saaxiibka ahaayeen buu xabad kala soo horjeedaa marka wax saa usii buuranna maaha say ku kala adkaadaanna way adag tahay hebel hebel buu ka cararay la dhihi mahayo way isku dhiman uun marka muhiimadda waxay tahay in uu sheegay ninka la yiraahdo Getachew Reda dagaalka lixda maalmood ee uu galay hal maalina mooyaane shantii maalmood ee kaleba inay ku gacan sareeyeen iyagu soomaan garan dagaalka xooggiisa sida uu ka hadlayna wuxuu ka socdaa buu yiri dhinacan cafarta iyo dhinacan axmaarada labada meelood buu ka socdaa ma uuna soo hadal qaadayn dhinacan maaragtaayto mutema ama maxaan ku yidhahdo meesha layihahdo humayra oo iyada naftirkeeda ciidamo xoogle ay joogaan laakiin ciidamadaas dee darhaad bay qaarka isgeliyoona way kala quusteen oo way kala tageen xaggan baadhmi iyada maxaan ku yidhahdaayto wax saasa kama una soo qaadin marka muhiimadda waxay tahay in uu maaragtay si dhab a uga hadlay meesha culaysku uu ka saaran yahay oo ah
koonfurta iyo maxan ku idhaahdaa ayto dhinacan iyaga waqooyigooda ah oo adu tigre ahmara iyo nimanka la yiraahdo canfar labada meelood yaa dagaalka xoogiis uu ka socdaa weelo waana de labada meelood ee ay Itoobiya sida rasmiga ah ay uga dagaalamayso waxyaalahan kale iska yar dhawr jibin iyo ciidamo maaratay mucaawana iyo maaratay musaacadooyin iyo waxyaalo noocaas ah yaa maaragtay weeyaan marka xaqiiqiyan markii laga hadlo ee si dhab ah loo hadlo dagaalku waa un jugjug meeshaada joog waa taa cid ku guuleysatay iyo cid maaratay laga guuleysteena ilaa iyo hadda ma ayna soo bixin maalinkii ay mid ka mid ah labada kooxood ay guul gaadho si kasta oo adeega internetka iyo telefishinada iyo warbaahinta oo dhan loo joojiyo si kasta oo telefoonada loo damiyo guuli ma qarsoonto guuldarana ma qarsoonto waa la heli haa qolada jabtayna balaayo unbaa soo sheegi qolada guuleysatayna jin baa ka soo warrami marka waa tahay qolo walba xogteeda waa markii uu ka warramayay waxa weeye burhaanu dhulkii uu ka qabsanay wuxuu yidhi maamaha baa jirta dhahda haddaad been sheegi ha xusin goob gaar ah ula jeeda dee maalihii iyo ay haysteen oo ciidankooda sheegaaba iyaga ula jeeda waxa ku fiicnayd markii dambe dhahayn humeyro ma ahayn meeshan qabsanaya waxay ahayn tuulooyin ka sokeeya marka yani waxaad moodaa saraakiisha maaragtay warbixinada u gudbinaysa ra-iisul wasaaraha ama cidda warbixinta u gudbinaysa in maaragtay to ayna warkooda tafatiraynin iyo indee ku talagal ay tahay oo waxaan de yar maaragtay jahawareerin nooc dadka lagu jahawareerinayo inay tahay yaanan kala garanayn laakiin wararka aan sugnayn markii maaragtay dowladdu ay ku bilowdo waxeeda hadhow kuwii sugnaa see looga dhageysanay marka la eego dagaalka dhanka warbaahinta ee labada dhinac iyo wareysiyo kala duwan ay bixinayaan midkeebaa saameyn badan bala dhihi karaa tan dowladdu saameyn ma laha tan dowladdu wax saameyn ah ay leedahay ma jirto oo saameynta iyo nuxurkii ma jirto horta goob rasmi ah oo lagala soconayo warkii dowladda sideedaba oo ma qorshaysna dowladdu markay dagaal galayso waa in maxaan ku yidhahdaa inta loo qorsheeyo goobihii macluumaadka saxda ah laga heli lahaa iyo cidii laga wareysan lahaa dagaalka up to now ma jiro sargaal laga wareysto ama baaskii amr reesaha ku jira reesul wasaarihii markay shaqada isaga hayo tamaa reesul wasaaruhu tii ugu koreysay ilaa tii ugu hooseysay buu hayaa soo lama rabin dad u dhigma tikreega iyaga u jawaabay qof uu aaminsan yahayba ma jirtaba ra-iisul wasaare abiy axmed cid uu aaminsan yahay haba yaraate e oo uu ku aamini karo xataa dagaalka inay ka hadlaan ma ay jirto marka waxaa muuqanaysaa dagaalkan inuusan dagaal qorshaysan ahayn dagaal hambalaalaq ah oo maxaan ku dhahaayto iska daba socdaho dad uu maaragtay kildhiya wato oo uun la yidhi orda yaaca oo kale ama qax si qaab qax ah oo kalea lagu galay marka ma wax saameyna ma laha warka ay sheegayaan war la qaadan kara ma aha waa maxaan ku dhahaa hal kelmad oo run ah ilaa iyo hadda dagaalka waxay ka sheegeen oo inay duqeeyeen maxaan ku dhahdaayto diyaaradaha Itoobiya inay duqeyma ka geysanayaan maxaan ku dhahdaayto deegaanka Tigreega general maxaan ku dhahdaa ayto maxamed taseema miyaa lahaa mid noocaas oo ka tirsan taliyayaasha ciidamada Itoobiya wuxuu beeninayay hadda diyaaraddii ay soo rideen maxaan ku dhahdaa ayto Tigreegu ay soo rideen waa tii oo confirm ah la wada arko ummadii oo dhan ay wada aragto oo wax qarsoon ba aan ahayn yuu ku leeyahay waa been diyaaradda maynu naga soo ridin haddaa jin baa lahaa miyaa la inkastoo Itoobiya umaba tirsanaa mogta qof dhintay iyo qof dhintay iyo diyaaraddii isaga hadda wuxuu yihi diyaaradda waan soo ridnay waxaanan hubin buuri bayloodkii inuu dhintay inuu marka calaa aya tixaal ma qorshaysna qaabka maaragtay dagaalka hadda dowladdu ay wajahayso waxaa la rabay dagaalka in loo sameeyo meel macluumaadkiisa lagala socdo cid warbixinaha dhiibta oo maaragtay ayto warbixinaha dhiibta qoraalka ah waraysiya bixisa maxaan ku dhahay ayto hay-ad kasta oo warbaahineed oo u baahata cid ay kala xidhiidhaan rabay dagaalka ra-iisul wasaare abiy axmed baa uguna sarreeya uguna hayo kunaa u yar kunaa u weyn ma maqashay aad soo saa u yar saagan u weyn marka xaggaa laga fiiriya taas marka waxay keentay in warkii la qaadan waayo haddana ra-iisul wasaare warkuu shooyo dhanba uu wax ka soo noqdo okay waxaa kuu soo hadhay qoladan ninkaasu baa ka hadla
warbaahintii rabta maash cidii kale rabta qof kasta oo warbaahin kasta oo wax ka sheegaysa tikreego isagay soo xiganeysa cid aan isaga ahayn oo u fasaxan ma jirto markii laga yimaado madaxweynaha oo isagu madaxweynihii deegaanka ah oo munaasabadaha iyo goobaha ay tahay inuu ka hadlo oo ay tahay inuu maaratay xiriirada la sameeyo arrimaha dibadda iyo maaratay waxyaalaha waaweyn oo dagaalka khuseeya markii laga yimaado dagaalka goobaha uu ka socdo iyo sida loo kala guuleystay hadii dib dhacay iyo hadii uu sadhicin cidda ka hadlaysa ee loogu hagaagayo waa geetaajowreeda geetaajowreeda na telefishinna wuu haystaa wuu kala hadlo internetna wuu haystaa uu wax ku soo qoro maxaan ku dhahay telefoonna wuu haystaa intiiba wuu haystaa cid allaale iyo ciddii rabta isaga marka kala xidhiidhaysaa marka waxa weeyaan waa qoladan way diyaarsan tahay qoladan laakiin uma diyaarsana qoladan ayay inbalin keeno haa gudmo unbaa la qaatay gudmohoodaas iska wataan waas ugu dambeyn waan soo koobeynaa wuxuu yidhi abiy wuxuu rabaa inuu waxa weeye isku diro dadkii oo wuxuu isticmaalayaa macnaha wuxuu rabaa inuu soomaalidii iyo inuu isticmaalo canfartii iyo amxaaladii iyo waxa weeye walaytihii inuu isticmaalo ayuu rabaa muxuu ula jeeda arrintaas dee waa ciidamada liyuuga kuwaasuu ethoobiya ka tirsan yihiin soo maa inay isticmaalan xaq bay uleedahay iska celiya dhe wixii meesha la keeno dubta idinku cidna ha u joojina ha waaba la isticmaalayaa idinku ma waxa waxaad isticmaashan haddaad weyde ninkii haysta wuxuu isticmaalo ha iska isticmaalo ha waxba ha dhibsanina aad buu mahadsan yahay daawadayaal intaas ayaan kusoo koobaynaa qaybtan aan uga hadlaynay waraysigii hadda uu bixiyey geetaajowreeda oo ka mid ah guddiga fulinta ee t b l f tikreyga oo ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey iyo dagaalka iyaga iyo dowladda federaalka u dhexeeya tan iyo intaan dib u kulmi doono sidaas iyo nabaadiino